kan ayay beelweynta Surre kaga xaajoodeen guud ahaanba sidii ay beeshu kor ugu qaadi lahayd isku xidhnaanshaha wax wada qabsiga iyo horumarka guud ee beesha sidoo kale waxa ay beeshu ka hadashay dhibaatooyinka ka dhacay deegaanada Kabaxley iyo Deefow gudoomiyaha beesha ee midowga Yurub mudane Daahir Xaaji Boqorre ayaa isagu waxa uu si gaar ah ugu mahadnaqay ciidamada Djibouti ee ku sugan koonfurta waddanka Soomaaliya ugu dambeyntii ayaa waxa ay beeshu kulankaasi ka soo saartay baaq beesha Surre waxay ka xun tahay ayaan darana ah in maanta dib loogu noqday dagaaladii sokeeye ee horay loogu soo gubtay iyadoo ka shidaal qaadanaysa arrinkan ayaa beesha Surre cambaaraysay beesha Xawaadle xasuuqa foosha xun ee ka geysatay deegaanada Kabaxley iyo Deefow ee gobolka Hiiraan iyadoon u aabayeelin dumar caruur iyo waayelba gumaadka maatadaas iyo burburinta xoolahooda waxaa kaloo loo eedaynayaa maamulka gobolka iyo dawladda dhexe ka sokow ururada UN AU midowga Afrika IGAD iyo AMISOM iyagoo ka gaabiyey doorkii ay ku lahaayeen xil ahaan inay ilaaliyaan waxna ka qabtaan nabadgelyada iyo xasiloonida dalka iyo dadkiisa si gaar ah waxaa mudan in loo cambaareeyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo si bareer ah gacmaha uga laabtay xasilinta iyo nabadeynta beelaha wadadega gobolka Hiiraan wuxuuna u muuqdaa mid dhinac raacay oo ololaha colaadda dagaalka wax ka waday dawladda inkastoo ay tahay mid awood yar haddana waa waajib saaran inay arrinka faraha soo geliyaan waxna ka qabtaan faraha la soo galaan waxna ka qabtaan beesha Surre waxay filaysaa kana dalbaysaa dawladda dhexe fulinta arrimaha soo socda beesha Xawaadle inay magdhow ka bixiso dhibaatada iyo khasaaraha ay geysatay isla markaana raaligelin samayso in shakhsiyaadkii dhaliyey ama horbooday dhibaatada ka dhacday deegaanadaas la hor keeno sharciga ha noqdaan kuwa ka tirsan maamulka gobolka ama madax dhaqameedka beesha Xawaadle Cabdi Xaafid Cawil Ismaaciil Hon Cable TV galbeedka magaalada London